أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي عد نوقع سبتهاي مع السند كسر لوالا ورقة هبيني مي أعلن سيدة ميديا وهبيني ما أحد سوغلي سوغدبا حساسية ينو سوعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسية قدوميه قدقة دورة شدهير فيدرال محمد عرر أو حلكي لقا قاضي حالة دوسي عكرمتي وزير العدالة وأفكا فرطي إسلام مركاسين الدقنين عروس قدري في الصومالية ضدك أيسو دريسو سيباريتان لوغو سميهيو نينكي أفلقا دي رئيس الوزارة محمد حسين روبلي حالة دالك أيام ملحن كسعوطة قلافك واوسي كورنيا قدقة دورة شوينك هير فيدرال أيام كورنواقي إني حلكي كقادين محمد حسن عرر أو أها قدوميه قدقة تن إيو مركي لاس آسي كلنا يسوي يمادين دمان حبناها قدقة دورة شوينك هير فيدرال أو كدعي مقالة مقدش أيام لو قدواقي إن حلكي لو قادي كدب مركي لغسو قدبية يموشين إيا إذا ما أدو علوس قدقة أيام قدوميه هوركو إذي يشقو قد شلا آن إيو إنو كمل مي سياسة دالك ما دام او غانسار حوغن لها مدحوينه وقتي كدعي فرماجي فهد ياسين اسكو سو ود دوو لخ قودوبا ايي كو ايديين غودوميه عرايس لماركاسينه خيلكي ايي كا قادين فرماجي فيلا سوماليا ايا اد او عروداي حدبا داو شركي جرايد او عاو فيدكي قبطي وزير كو خغين كو رفافينتا العداله او اه غرب كميديق اي رئيس الوزراء محمد حسين روبلي دغالكا فرماجي روبلي بنانكا ايو يمي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وسلامتي دمان صحفيين الصوماليات يدوينا الصوماليات نداونا يا أمنا دقي سنة وحرال كان ربا وربحين كوبان إن كلوه ذاقو دفك الصوماليات سيد الله سعطان maalmihii ugu dambeeyay waxa dadka Soomaaliyeed ay aad ula socdeen warar dacaayad ah oo ka dhana ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya magan engineer Maxamed Xuseen Roble oo la faafiyay oo meelo kale duwan lagu faafiyay waxaan doonaynaa hadaba xukuumad ahaan inaan dadka Soomaaliyeed u cadeyno in wararkaasi ay yihiin been iyo dacaayad aan sal iyo raatoon lahayn oo la soo agaasimay oo la soo abaabulay oo ay ka soo shaqeeyeen kooxa abaabulan arinta labaad ee rano dadka Soomaalida inaan la wadaagno waxay tahay sababta loo soo agaasimay arintaas ee loo soo abaabulay inay tahay qorshe diyaarsan oo la rabo in lagu magacdilo ra'iisul wasaaraha dadka Soomaaliyeedna lagu niyajibiyo sababta keentay arintaasna waa arin la xiriirta dadaalka uu ra'iisul wasaaruhu ugu jiro inuu hagaajiyo oo dariiq sax ah oo dadka Soomaaliyeed u cuntama uu ku socodsiiyo hanaanka doorashada ee mas'uulka looga dhigay waa la socotaan hanaankaas marxaladii uu soo maray waa la socdaan dadka Soomaaliyeed dagaalkii badnaa ee ra'iisul wasaaruhu uu soo galay in doorashadu ay noqoto mid hufan muddadii sanadka iyo xoogaaga ahayd ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble iyo xukuumadiisu ay joogeen waxaad ogtihiin hardankii adkaa ee loo soo galay in dalkan uu ka baaqsado dagaal in uu ka baaqsado dhibaato in doorashada ka dhacaysa dalkan ay noqoto mid dadka Soomaaliyeed dhaxalsiisa wanaag taasi waxay keentay markaa in dad tiro badan oo noocyo kala duwan ah ay dantooda ka arki waayaan isla markaana marxaladda la joogaba ay isku dayaan inay nooc jahawareerin ah sameeyaan marka waxaan aaminsanahay dacaayadahaas maaragtay maalmihii ugu dambeeyay socday runtii raqiiska ahaa ee xaqiiqada ka foga inay ahaayeen ama arrimo la xiriira ay ahaayeen oo salka ay ku hayeen dadaalka uu ra'iisul wasaaruhu ugu jiro in dalkan ay ka dhacdo doorasho hufan oo hagaagsan oo u qalanta mustaqbalka iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed waxaa runtii nasiib darro ah in dacaayadahaas abaabulkooda loo adeegsaday saraakiil ciidan iyo sidoo kale qaar ka mid ah hay'adaha rayidka ah ee dowladda wuxuu ahaa gacmahooda iyo xafiisadooda loo isticmaalay in ra'iisul wasaaraha qaranka lagu jaaifeeyo muxuu ahaa iyada oo saraakiishaasi ay labisan yihiin darajada qaranka uu lahaa taasoo runtii ah nasiib darro muxuu ahaa aad iyo aad u weyn marka arrimahaas ay dhaceen ra'iisul wasaaruhu isaga oo runtii ilaalinaya duruufta waddanku ku jiro oo turaya dadka Soomaaliyeed marxaladaha ay ku sugan yihiin waxa uu go'aansaday in isla dariiqa hay'adaha dowladda dhexdooda ah lagu saxo wixii xadgudub ah ee ka yimid dad dowladda Soomaaliyeed u shaqeeya ama saraakiil ciidan ha ahaadeen ama cid kale taha ahaadeen waxaas runtii nasiib darro ah in guddiyadii la magacaabay oo muxuu ahaa hay'adaha dowladda ay u magacaabeen arrimahaas gaar ahaan ciidamada
in faragelin lagu sameeyay oo laga hor istaagay muxuu aha qaraarada ay qaadan lahaayeen oo aan ognahay go'aamada ay gaareen in muxuu aha la diiday oo dib loogu celiyay taasoo runtii muujinaysa heerka muxuu aha uu gaarsiisan yahay abaabulkaas iyo sida la doonayo in loogu jahawareeriyo ama loogu milo muxuu aha hay-adaha dowladda qaybo badan oo ka mid a gaar ahaan ciidamada haddaba ra-iisul wasaaruhu sidaad ogtihiin waa ra-iisul wasaarihii xukuumadda xukuumadda iyadaa mas-uuliyadi ka saaran tahay in ay daadihiso dalkan sida uu tasuurku qabo sidaas daraaddeed waxaa lagu wargelinayaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda hadday ahaan lahaayeen ciidamada iyo hadday ahaan lahaayeen kuwa rayidka ah in ay ka fogaadaan kumilmidda arrimaha siyaasadda isla markaana ay qabsadaan waajibkooda oo ay dadka soomaaliyeed ugu adeegaan si waafaqsan waajibaadka uu dastuurku siiyey waxaa lala socodsiinayaa cid kasta oo caadaysata ku noqnoqoshada falalka ka baxsan sharciga oo isku dayda in ay dana khaas ah ugu adeegto xafiisyada ay joogto in ay la kulmi doonto tallaabo anshaxeed iyo mid ciqaabeed oo ka jawaabaysa muxuu ahaa falalka ay ku kaceen gabagabadii xukuumadda soomaaliyeed waxay shacabka soomaaliyeed la socodsiinaysaa in waddankani uu ku sugan yahay marxalad adag oo u baahan isku duubnaan oo u baahan midnimo oo u baahan badbaado in qaranka laga badbaadiyo runtii waddanku wuxuu taagan yahay meel isgoysa oo u baahan geesinimo iyo dhiirasho looga gudbiyo dalka marxaladan adag ma doonayso xukuumadda mana ogolaan karto in iyada oo joogta tallaabooyin dhaca oo la qaado oo laga hortegi karo ay keenaan berri in dadka soomaaliyeed ay isdilaan ay keenaan in berri dowladnimada soomaaliyeed ee dhiigga badan iyo waqtiga badan lagu soo bixiyey ee muddada dheer lasoo dhisayey ay si sahlan oo fudud oo dana shaqsi ah ku salaysan ay u burburto sidaas daraaddeed waxaan weydiisanaynaa shacabka soomaaliyeed in ay barbar istaagaan xukuumadda ku garab istaagaan in ay dalkan si cadaalad ah oo dowladnimada iyo ummadnimada iyo jiritaanka iyo midnimada iyo wadajirka iyo mustaqbalka wanaagsan u adeegaysa kana hufan danaha shaqsiga ah in ay u barbar istaagaan in xukuumaddu ay waajibkaas u gudato xalka keliya ee dalkan uu leeyahay waa doorasho ku dhisan wixii lagu heshiiyey oo aan muxuu ahaa ahayn mid hadba sida la doono loo qalluuciyo wax xukuumaddu ay ka shaqaynaysana waa intaas haddii uuna dalkani dhibaato doorasho aadin oo aan hay-adaha dalka hogaamiya si sharci loogu kala wareegin waxay keenaysaa waxyeelo iyo dhibaato aan laga soo waaqsan karin sidaas daraaddeed dadka soomaaliyeed waxaan leenahay caqligiinna iyo xooggiinna iyo xoolihiinna iyo maskaxdiinna iyo taladiinna isugu geeya in dalkan ay ka dhacdo doorasho isugu geeya in baarlamaanka dalkan qaybina ay soo baxda qaybina u dhimanta uu noqdo baarlamaan si hufan ku soo baxa madaxda qaranka ee dalkan hogaamin doonta ay noqoto madax ku timaada tartan xalaala oo dadka soomaaliyeed muxuu ay u siman yihiin oo ay wada og yihiin middaas ayaan xukuumaddu insha allahu tacaala ka shaqaynaysaa waxaan rajaynaynaa biidni illaahi kariim ka go'naanshaha ra-iisul wasaaraha ee ah inuusan ka leexanin dariiqa in dalkan ay ka dhacdo doorasho dadka soomaaliyeed ay ogol yihiin oo ku salaysan wixii lagu heshiiyey in ay dalkan u horseedi doonto guul iyo xasilooni iyo barwaaqo in laga guulaysan doono kuwa ku howlan dhagridda dadka soomaaliyeed iyo dowladnimadooda insha allahu tacaala asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu waa mahadsanta walaalkay runtii sida aan kuu sheegay ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka shaqaynayaa waa doorasho doorashaduna dad aada u tiro badan bay qusaysaa oo dana kala duwan leh oo qof kasta ahi ama dad badani ay isku dayayaan inay dantooda ku jimeeyaan doorashada qaranka middaas ayaa ah sababta muxuu ahaa loo soo abaabulay dacaayadahan caddaymo ku filan iyo raadad ku filan iyo fore ku filanna waa haynaa oo waqtigii loo baahdo aan idinla wadaagi karno ma jirto cid aan gaar farta ugu fiiqayo laakiin ciddii samaysa way isgaranayaan dadka soomaaliyeedna way garan karaan way qiyaasi karaan intaa inaa u dhaafo ma rabo runtii arrinta ku saabsan guddiyada khilaafaadka sidaad og tahay faahfaahintii uu soo saaray ra-iisul wasaaruhu ayay ku caddeed sababtii shaqada looga eriyey in ay khilaafeen anshaxii iyo muxuu ahaa nidaamkii loo dejiyey ee guddigaasi inay ku shaqeeyaan oo ay ka baxeen xayndaabkii loo dhigay taas ayaa keentay in muxuu ahaa tallaabadaas laga qaado waa tallaabo loo qaaday in dalka soomaaliyeed uu meel wanaagsan u socdo oo jiho wanaagsan u socdo
وقفنا وسن كل يرنين وحكب حسن وح شرعي وقول لي هاي إنه كل رقم أمام مسؤولية ده هاي اللودي ودنت إذا شخص لا وقف عيد إيش أرنت على شكل جودي كدور شو إنك هير فدرال كوسا أحسن ما هارن محوها حفيز كرجالة يحكم هذا قصيصة وقوان جودي أجارة ويجوا أجارين وحفا فهنا وأنت سكبت أنك عم تسي كرر لك واحد وجه هاي ما هالشغل رجالة يحكم هذا أطال وجودي محوها يجوا شقية وهو شو دوتها وحي يجد أحد ودان الدبع عن هالرعي يجلس أو مرام بلي ما سنتي دقيستو أجو هدادا حلك خيبك النقن وحد خيبك تهاي دبعت هذا الدلك.